بغال إيو فراس أيان كو ترتامي كارين مرنبا قبلدا باريغا جمهورية دا سومالي لان ورور سياسة ديادك شعب كاه أيا وعدارو لما أرقا كموتيي مغالة دا بربرا إيو قودهان با سومالي لان هقامي يدي جيس أوصو شوي شعب كاه قبلدا باريغا سيدا أوكالي دولنا كسو كردي يي سومالي لان أيا مجرحا وهايا دكتور سليبان أحمد عيسي حقلتو سيي أيا وحا او تيك سنيا إنو نقضو مدحوينها سومالي لان iyadoo oo saami qaybsiga iyo saluuga ku jira gobolada qaar koodna markaas uu noqon doono mid meesha ka baxa urur siyaasadeedka shacabka Soomaaliland oo ay dadku wada leeyihiin sitana jamhuuriyadda magaceeda ayaa waxa uu noqonaya kan ugu horeeya urur siyaasadeedyada 14ka ee waqtigan haadirka ku hirdamaaya saaxada siyaasada jamhuuriyadda Soomaaliland siyaasiyiinta qaar kood oo ururro leh ayaan marnaba kula tartami karayn gobolada bariga Soomaaliland Mr. Xagle Toosiye maadaama uu haysto taageero buuxda taageeradiisa ayaan ku ekeyn dhalinyarada iyo jiilkan cusub ee iminka la kala boobaya hase ahaatee Mr. Xagle Toosiye waxa uu haystaa taageerada madax dhaqameedka gobolada bariga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ay uqaashu hage u yihiin sida aynu wada ognahay dhaqanka Soomaalida marka dib loo raaco meesha la mari doono iyo go'aanka deegaamadaasi ay madax dhaqameedka u yihiin Mr. Xagle Toosiye ayaa waxa uu ku soo bandhigay taageerayaal xadidnaaf magaalada Birbire ee xarunta gobol iyadoo aan goboladii bariga la isla gaarin waxa uu sii haystaa kalsooni buuxda taasi oo uu ku kasbaday shacabka Soomaaliland دكتور Xagle Toosiye ayaa ah mid ka daaweyn kara Soomaaliland cudurrada ay ka mid tahay qabyaalada iyo sidoo oo kale saami qaybsiga oo saluug badani ku jiro. Nimaan sooyaalkeeda waxba u soo dhigan Soomaaliland qadiyaduna aanay ka dhabahayna wuu ku dhaafayaa gobolada bariga iyo guud ahaanba Soomaaliland Mr. Xagle Toosiye. Hogaamiyahan dhulka gacanta u soo geliyay Soomaaliland kana taagay degmada Buuhoodle iyo meelo kale ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee tawxiidka leh ayaa waxa uu kasbanayaa shacabka. iyadoo ay kumanaan kun oo qof iska soo xaadirinayaan goobaha loo asteeyay inuu dhoolatuskiisa ku muujiyo urur siyaasadeedkiisa ayaa sita magaca jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah mid ay shacabku wada leeyihiin sooyaal siyaasadeed oo dahabiyana Soomaaliland gudaheeda wuu ku leeyahay baqasha iyo faraskuna marnaba orodka iskuma gaadhaan shacabka reer Soomaaliland oo farriin cad u diraya guddida diiwaangelinta iyo kala saaritaanka ururada iyo asxaabta badan ayaa taageerada xadidhaafka ah ee ay u hayaan waxa ay go'aan ku qaadan doonaan inuu ka mid noqdo saddexda xisbi qaran ee waqtigan xaadirka loo hirdamayo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.